محاي سور تاقي يماتن كي مقالة ده هرقيسة داهر على سوو سوين لو سادالين ييونو هالكاسي كسودقو إرسا مال النمضو موحبي وسو كردين إيسا سومالي لان مسي قد يدي ده أيي كهوري من إيسا ومضح بناني ده سومالي لان أيي كسور جيده محاي نكو غان كرنا علي مسار ككدعا إياه مقالة ده بورمي إي حارون تقبل كأوضل كاسي ولو سمينا يو داهر على سوو warbixintan inna waxa ay ku soo koobayna sababihii ka reebay wafdiga madax dhaqameedka ah ee Soomaaliland yimid daahir cala soo tan iyo in mudaba waxa si weyn dhulka Soomaalida looga qaban qaabinayay deegaamada irir Soomaali isku xirkooda kaasi oo uu hormood u ahaa daahir abdulli cala soo oo ah shakhsi baraha bulshada caanka ah kaasi oo markii dambena ku guuleystay inuu isku soo dhaweeyo deegaamada tan waxana ugu dambeyntii laga abaabulay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya in loogu caanashubo boqorka irir Soomaali maadaama uu ku guuleystay isku soo dhaweynta deegaamadaasi iyo sidoo kale isu keenkooda oo uga dhaxululin jiray baraha bulshada sidoo kale baraha bulshada ayuu Soomaaliland si weyn uga taageeri jiray inkastoo waqtiyo hore oo Soomaaliland mucaarad ku ahaay jirtay هسي يشي وقت غان حادر كاو داهر كوها ولنا اسو صورورين تا يسيدو او كالي اسو سودوين تا ديگا مدى ارر ساماليه ايا وحا او سومالي لانو غاها قبود ادك دينا عبور باهن تا يدو دينا عيا كالي او ايو اركيين ان لوغا سو ديعي كارونا ها اي سومالي لان كاقو فين ايين داهر يحلو فديسو وقود نباين تي داهر ايو سيدو او كالي ديگا مدى ارر ساماليه ايا وحا ايقو آنسا دين ان لغو عانا شبا بقور کا كاسيه او لغو عالي مسارا ايو مقالة بورمي اي حارون تا قبل کا اوضل هل كاسينا وحا كاسو قيب جيلي دونا سيدا الى ورادية دو نوحا قيتيين دمان ديگا مدى ارر ساماليه كواسي او كو عانا شبا ايو بقور کا عصوب اي اي دونا نيا wifti horda iyo gogol xaalah ayaana subaxnimadii hore ee saaka magaalada Hargeysa ka digay kuwaasi oo la filayay inuu daahir cala soo la socdo hase yeeshee daahir oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu arrimo lagama maarmaan ah oo isaga gaar u ahaa wiftigaasi uga haray hase yeeshee uu iman doono magaalada Hargeysa maalmaha soo socda warar kala duwan oo soo baxayay ayaana halkaasi ku dhamaaday oo sheegaya in dawladda Soomaaliya diiday inuu raaco diyaaradii Hargeysa u soo ambaxaysay iyo sida oo kale Soomaaliland inay ku amartay diyaaradaasi inay soo qaadin daahir cala soo wararkaasi se waxa soo afmeeray hadalkiisa oo uu ku sheegay inuu dana isagu khaas u ah u nagaaday Hargeysana uu iman doono maalmaha soo socda isku xirka beelaha irir Soomaali ayaa dhamaan siyaasadda dibadda ka ah taasi oo Soomaaliland iyo Soomaaliya muranka u dhaxayay dhinaca madaxbanaanida aanay Xuseen وحبنا مييلي كران شخصيات كايمانا اياه مقالة مقدشو اي حارون تا ودن كا سومالي ييغو او سعودا ايرر سمال النمو سومالي لان كفرحي ايهل كاقا سحاب تهدا يو قرابة دهدا اولا سودك ابكا دهب شيل سياد سفودود لعاقو قدرتو مركا ادلا سودك تو ابليكيشن كا دهب شيل ايهد لعاقا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآن تا اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد رئيسو آن وحخدمت أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي دي هاجة مالية ديد